wargelin farriinta wasaaradda horumarinta maaliyadda ee ololaha cashuuraha beriga maadaama aynu ku guda jirno dabayaaqadii sanad miisaaniyadeedka 2022 waxaanu ka wasaarad ahaan qaadaynaa inta ka hadhay sanadkan olole cashuur ururineed oo aanu ku beegsanayno cid kasta oo cashuur ku baaqatay haddaba anagoo markasta u mahadnaqaynaa guud ahaan bacashuur bixiyaasha sida hagar la'aanta u bixiya cashuuraha ku waajibay waxaanu ku adkaynaynaa cid kasta oo lagu leeyahay cashuur inay sida ugu dhaqsiyaha badan la iskaga soo bixiso inta aan la gaadhin waqtiga ganaaxa ugu dambeyn wasaaradda horumarinta maaliyadda jamhuuriyadda soomaaliland waxay guud ahaan dadweynaha ka codsanaysaa inay ku gacan siiyaan howlwadeennada cashuuraha beriga iyo ciidamada ilaalada cashuuraha hawsha ololaha cashuuraha ee gobollada iyo degmooyinka dalka.